duhur wanaagsan halkana wariyada kulmiye ku soo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn faafayna kasoo baxay qasaar ka dhashay madaafiic saaki lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya oo maanta dagaal ku dhaxmaray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Al-Shabaab oo qirxiye Cilbiyoodyo iyo xarumo isgaarsiineed oo ku yaala gobolka Galgaduud iyo Bandow ay ku soo rogeen deegaan ka tirsan gobolkaasi Dawladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay roob yari la saadaaliyay inuu ku dhufan karto Soomaaliya xilli abaar daran ay ka jiraan dalka Shir looga hadlayay amniga iyo kahortaga weerarada Al-Shabaab iyo Daacish oo maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ciidamada dawladda Soomaaliya ku galmudug oo weerar ku qaaday fariisina la shabaab ku lahaayeen koonfurta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Kooxda TPLF oo sheegtay inay tiri ay ku birtay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Ethiopia. Ukraine oo sheegtay in Ruushku mar kale duqeyay warshadda nuclearka ee dalkaas. Iyo ciidamada Israa'iil ah oo dad rayid ah ku dilay daanta galbeed ee qaranka Falastiin. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la yahay dhorun aksan saaxiibyal waa dhornimo qamis oo taariikhduna waxay ku beegantahay 1 bisha 9aad sanadku waa 2022 intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door korona ay ahaayeen warkaas oo dhana waxa la diyaaray Xasan Maxamed Hussein iyo sidoo kale aniga oo ah Ahmed Dirir waxaana warkeena dhornimo soo saaray wariyana ala suhayfa hadii aan ku bilaawno faafayna dheerada waxay ka soo baxayaan qasaaraha ka dhashay madaafiic saaka lagu garaacay degmooyinka Boondheere Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolka Banaadir qasaaraha waxaa la soo wariyay inay sii kordhayaan hadaba goobahaasi waxaa booqday wariyaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal faafaynta warkan isaga ayaa noo haya faafayna dheerada ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay weerarkii madaafiicda ahaa ee saaki waa barigii hore ku dhacay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir madaafiicda ayaa si gaar ah ugu dhacay degmooyinka kala ah Xamarweyne Shangaani iyo Boondheere oo gobolka Banaadir ka tirsan dad isku jira caruur iyo dad waaweyn ayaa dhimashay iyo dhaawac uu ka soo gaaray madaafiicdaas inta la ogyahay 3 qof ayaa ku geeriyootay halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen madaafiicda saaka lagu garaacay degmooyinka gobolka Banaadir dadka ku dhaawacmay weerarka madaafiicda ayaana waxa la dhigay isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho Dr. Cabdiraxmaan Ibrahim Cilmi oo ah madaxa gargaarka degdegga ah isbitaalka Umma ayaa keenay oo waramay xaaladooda caafimaad dadkii ku dhaawacmay madaafiicda saakay baaray 5:00 subaxnimo ee isbitaalka Umma waxaa la soo gaarsiiyay dhaawac gaaray ilaa 9:00 ee oo soo dhaawacmay ee dhacdo hubiyaal ka dhacday magaalada Muqdisho ee dhaawacyada waxay u badnaayeen dhaawacyo ee isbuuxay isugu jireen dhaawacyo fudud iyo kuwo culus ee 6 kamida dhaawacyada waxay ahaayeen dhaawac fudud 3 kamida xogaa way darnaayeen caruur iyo waxay isugu jireen iyo dad waaweyn ee da'da waxay u dhaxeysay caruurta waxa ku jiray 3 jir 4 jir ilaa 10 jir ee hal qoys waxa jiray aad wax u gaareen oo maamadooda xataa ay ku jirtay waa la tacaalay gargaarka degdegga loo fidiyay waxyaabo waxa loo sameeyay ee sheeg necessary ah oo markii ugu horeysay qofka bukaanka oo dhig baxay iyo waxyaabaha dhan laga joojiyay alxamdulillaah wax dhimasho oo soo gaaray inta dhaawacyada inta loo keenay wax dhimasho ma jira dhaawacyada waxay isugu jireen dhaawacyo ee extremities ka ama lugaha wax loo yaqaan lugaha ama ee sheeg gacmaha waxay isugu jireen ee sheeg feeraha madaxa dhaawacyo madaxa ku jiray ee waxay isugu jireen dhaawacyo dhabarka meelaha meel walbo ee wadareemi karta meel hoobiyo ku soo dhacay xilli dadka ay hurdaayeen waliba ay ahayd marka dhaawacyada nooc walba isugu jireen dhaawacyada ee wax isbitaal kadib marka la keenay geeriyooday ma jiraan dhaawacyadana la soo gaarsiiyay waxay ahaayeen tiradooda 9 ee 6 kamida waa fudayeen 3 kamidana waa darnaayeen waa la tacaalay ilaa hadana waa la tacaalaya qaybti fududeyd oo dhaawacyada fududa oo raajooyinkooda iyo waxyaabahooda nadiif noqdeen waa la fasaxay ee qayb kale noo jiifo oo ilaa hadda baxaana lagu wadana way jiraan ee ilaa 3 bukaan oo xaaladooda darneeda la jiifiyay ee 6 bukaan oo kale oo caruur u badnaa oo xaaladooda ay fududeydna waa la saaray haweeney kamid ah dadkii ku dhaawacmay madaafiicdii saake oo keenay la hadasho ayaa iyaduna xaaladeeda iyo sidii ay wax u dhaceen uga warbixisay oo ku soo dhacay guriga oo yar ku soo dhacay ee Boondheere degmada Boondheere oo jilco si guud meel qof oo qasaaraha soo gaaray aan sawal qof ilaa 10 anaan laa qof oo daraani wiilko kale madaxa firirka garay adiga ma dhala marka caruurtaan dhibaatadii soo gaartay caruurta dhibaatadii soo gaartay walaalkay dhalay
كي هرا لو عملا دعدي كي سدحاد مي اقصو كعي متك انا غنو سو دعي سدح او احاي متك انا غنو سو دعي اصو كعي ملكا ساسو سو استعينا قفل درباح عملا نقوي لا مهمان كي سوماليا يان وليكا لين قصارها كدا شوير الكي مدافيع دا ايساكي دوانا ييني هيد مركي دور مدفع سيدان وكلا دقمد حمر ججب لو قراعي كواسي اوي كدا شين قصاريس كو جيرا دمشيه داوع الشباب يا قرحيو والشباب يا قرحي علبيو ديو يسدو كلا حرميس قارسيني دو كيا لا قبل كالقدود يوغو دينا عكالانا sheegay in aysan jirin wax dhaqdhaqaaq deegaanada ka tirsan gobolkaasi dadka deegaanka ayayna ku amreen in marka deegaanada ay ku sugan yihiin ay isaga baxaan wariyaha Hassan Ahmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa amar xoogan ku soo rogay dadka shacabka ay ku noolaa deegaanada Qayib Dhuumoole Marsabga iyo deegaanada kale kuwaas oo dhamaantood hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud amarkan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku soo rogeen dadka shacabka ay ku noolaa aagga deegaanadaasi ayaa imaaday kadib markii waabari hore saakay xubnaha ka dhisan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qarxiyay ku xireen celashi biyaha laga caabi jiray iyo xarumaha shaqada isgaarsiinta ay ku yaala gudaha deegaankaasi waxaana amradan ay yihiin in gudaha dadka shacabka ay isaga ma baxaan gudaha deegaankaasi isla markaasna ay baneyaan qofka mudada dadka deegaanka ayaa idaacaddu kulmay u sheegay in dhibaato weyn oo dhanka nolosha ay wajahayaan dadka shacabka ay ku noolaa deegaanada celashi biyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka gubeen waxaa sidoo kale uu sheegay in biyo la'aan daran dadka shacabka ay ku nool aagga deegaankaasi ay wajahayaan waxa uu sheegay in amarada Al-Shabaab ay ku soo rogeen ay dhibaato ay tahay isla markaana deegaano badan oo goobahaas ka mid ah maanta barakac uu ka socdo ilaa lix deegaan oo kale Cadakur Maasibage Alweed Dhuumoole iyo deegaano kale oo dhamaanta hoostaga degmada Baxda ayaa ceelasha ku yaala waxaa maanta qarxi ku baabiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xarumaha shirkadda isgaarsiinta ay ku lahayn gudaha deegaankaasi waxayna guud ahaan dadka shacabka la wadaageen inaysan jiri karin cid ku noolaan karta gudaha deegaanadaas oo dadka isaga baxaan waxaana deegaano badan iyo dhulka miyiga ku teysan deegaankaasi maanta ka socda baraka xoogan oo ay sameeyaan dadka shacabka kuwaas oo ka cararaya dhibaato kale oo markale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala kulmaan ma jiraan wax wara ka soo baxay dhanka galmudug iyo dawladda federaalka ay ugu hadlayaan barakicintan iyo gubada ceelbiyada iyo xarumaha shaqada isgaarsiinta ay ku lahayeen deegaanada ka tirsan bariga gobolka Galgaduud isla markaana si gaar ah hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud dhacdadan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gubeen ceelasha biyaha laga cabi jiray iyo xarumaha shaqada isgaarsiinta ayaa ku soo beegmaya xilli abaaro xoogan oo saameyn reebay ay wali ay ka taageen gudaha deegaanadaas kuwaas oo la dala dhacayaan dadka reer miyiga ay ku noolaa deegaanada laga gubay ceelasha biyaha حسن أحمد محمد ريديو كلمي عدادو حسن محسنيد هادي عندي بغو سوالا بنا ورركا مقدشو عيد مكاتي سن دولادة سوماليا يا مانتو حو دقال كود حماري دقم دكاران قبالك بنادر علي علمي سلادة يا كورمي قصاري سوغو جردي مشي يا داو عيا كدا شي دقال عيد مكا والترسن ملتريق سوماليا برغدي مانتو كود حماري دقم دكاران قبالك بنادر laba askari oo kamid ah dhinacyada dagaalamaya ayaa ku geeriyooday halka qof shacab ah uu ku dhaawacmay dagaalkan oo ka dhacay dhabarka dambe ee saldhigga booliska degmada Kaaraan dagaalka ayaa dhaxmaray ciidamo la sheegay inay weerdiyo u ahaayeen mid kamid ah gudoomiye waaxidada degmada Kaaraan iyo ciidan ka yimid dhanka degmada Balcad waxaana waaxiga saldhigga degmada Kaaraan ka dhacay gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo goor dhow la hadlay keenin ayaan wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen dadka meesha waxa ka dhacay dhigshii la dhacay kulli laba ciidan ay isku dhacday meesha dhacdada ka dhacdayna waa ku kula jirra hay'adii amniga gacanta kula jira wali meeshii marka ku gabagabowday report ku ay soo saarayna hadda baaris ayaa socota wax qasaaro ka dhashay miyajira dhimashada jirta laba qof oo dhinac kamid ah dhinacyadii xabadaha isku xeynay dhacdada si ay u dhacday waa hubinaynaa wali waa baaris sida ay kala yihiinna ma kala cadeyn karna wali laakiin meedka laba qof ku dhimatay muqdisho waxa ku soo noqday dagaalada u dhaxeeya ciidamada ka wada tirsan dawladda kuwaas oo badi sababa qasaare nafeed oo gaara dadka shacabka ah dawladda Soomaaliyana waxay walaac ka muujisay roob yar la saadaaliyay inay ku dhufan karto Soomaaliya xilli abaaro daran ay ka jiraan gudahan Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxay ka muujinaysaa saadaasha soo baxaysa ee muujinaysa in xilli roobaadka deerta ee nugu soo foor lehay muujinayso inay soo daahay karto haddaba wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo ka falcelinaysa saadaasha xilli roobaadkan deerta ayaa walaac ka muujinaysa saadaasha taban ee ku aadan roobka deerta oo si weyn loogu baahi qabay
waxweyna ka tiri lahayd abaarta daran ee hadda ka jirta gudaha dalka ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda tamarta iyo khayraadka ee biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha waxay shaacinaysaa in saadaasha xilli roobaadka deerta ee nagu soo foole ay muujinayso roobka deerta oo aad u hooseeya sida caadiga ahayd guud ahaan dalka. Marka laga reebo ayaa la yiri qaybo yar oo ka mid ah gobollada waqooyi oo iyagu heli doono roobab wanaagsan hadduu la idmo. Sidoo kale waxaa suuragal ah in roobka deertu uu ku soo daahi karo goobaha qaar sida gobollada Koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya ayaa la yiri. Walaaca ay qabto dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli jiilaal daran iyo abaar xooggan ay ku dhufatay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkeena Soomaaliya, bariga, bartamaha iyo Koonfurta. Maanta magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay amniga iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab iyo Daacish. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaana gudoomiyey shirkan. Wariyeena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray. Shirka amniga oo toddobaadkiiba mar lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo amniga guud ee caasimadda laga hadlo, ayaa maanta wax lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Shirkan ayaa waxaa shir gudoominayay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud. Shirkan uu goobjoog ka ah taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal, waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha saldhigyada iyo saraakiisha heeganka qaybta guud. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa warbixinna waxa uu ka dhagaystay saraakiisha saldhigyada iyo kaantaroolada iyo kuwa heeganka qaybta, isna dhammaantood baa markaasi ka warbixiyey amniga guud ee magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Shirkan amniga looga hadlayay ee ku saabsan amniga guud ee caasimadda Puntland ayaa waxaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka guud ee caasimadda, iyada oo shirkan lagu soo hadal qaaday dardargelinta amniga iyo ka hortagga maandooriyaha. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadlay dhalinyarada mobilada furata, kuwaasi oo dhibaato ku haya dadka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, isla markaasina ay ciidanku inta badan heegan ka galaan, isla markaasina ay soo qabteen dhalinyaro fara badan oo ku hawlanayd furashada mobilada, kuwaasi oo dadka magaalada ku dhibaateen jiray. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay sidii waxyaabaha ammaanka dooriya looga hortagi lahaa, iyo weliba sidoo kale kooxaha Al-Shabaab oo markaasi la sheegay in aanay haba yaraatee gudaha magaalada Garoowe aanay soo geli karin, maadaama ciidamadu ay markasta heegan ku jiraan, amnigooduna uu yahay mid aad u sarreeya, islamarkaasina ay wada shaqayn dhow ka helaan xaafadaha iyo shacabka magaalada Garoowe. Taliyaha qaybta ayaa sidoo kale shir gudoomiyey shir ay isku baranayaan gudoomiyaasha xaafadaha, kuwaasi oo dhowaan xaafadaha magaalada Garoowe loo doortay gudoomiyaal cusub. Gudoomiyaasha cusub ee xaafadaha magaalada Garoowe iyo taliska qaybta ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii amniga looga wada shaqayn lahaa. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa u mahad celiyay bulshada Nugaal sida ay laamaha ammaanka ula shaqeeyaan, isaga oo sidoo kale u mahad celiyay ciidamada booliiska iyo shaqada wanaagsan ay wadaan. Taliyaha ayaa waxa uu faray ciidamada ammaanka in ay shacabka si wanaagsan ula shaqeeyaan, maadaama shacabku ay marmarka qaarkood dhibaatooyin ay ka soo sheegtaan ciidamada, iyaga oo sheega in ay dhibaatayaan. Taas beddelkeeda ayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal waxa uu sheegay in ciidamada iyo shacabku ay noqdaan dad walaala, isla markaasina si dhow u wada shaqeeya. Saciid Xasan Faarax, Kayanan, wararka Puntland. Maasina Saciid, markana haddii baan ugu noqono gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudug ayaa waxay weerar ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen Koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaana weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudug ay ka wadaan. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowladda galmudug ayaa xalay howlgal qorshaysan. Waxay ka fuliyeen deegaanka Jawo oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Deegaankan waxaa bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana guule ka sheegtay saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas. War qoraal ah oo lagu baahiyey taliska qaybta 12-aad gaar ahaan guutada 15-aad ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay jab xooggan ciidamada qalabka sida ay gaarsiiyeen dagaalyahanno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. Si aynu wax badan uga ogaano howlgalkan, ayaan waxaan wax ka weydiinay guddoomiye waxyeenka amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel Cabdishakuur Indho, waxaana uu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya shacabka deegaanadaasi ay ku guuleysteen weerarkaas. Inaan ka warbixino
hawlgallo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka degdeg oo iskaashanaya garabna ka helaya dadka deegaanka ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Jow oo way u dambeeyay gacanta ku hayeen nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab yiraahdo. Jow Gurceel wuxuu ka xigaa dhinaca Koonfur Bariyaad. Qasaare waxa oo ka dhashay way badan yihiin, cadowgana waxaa la gaarsiiyey dhibaato aad u fara badan. Ciidamada dowladda iyo kuwa isteedka galmudug oo kaashanaya dadka shacabka maalmahan dhanna ku howlanaa sidii gacanta cadowga looga bixi lahay deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud ayaa qasaare waxay gaarsiiyeen isugu jira dhimasho iyo dhaawac cadowga jab fiican gaarsiiyey. Qasaaraha waxaa lagu ogaaday siyaabo fara badan. Nimankan cadowga ah oo meesha degan ayaa ku xiriir badan iyo mataqaanaa waqti badan iyo magaciisi badan iyo mas-uuliyad iska maysa saarin dadka. Marka laga soo tago sheegashada gulka gaarista weerarkaas ay xalay ku qaadeen ciidamada ammaanka deegaanka Jow oo qiyaastii degmada Gurceel uga beegan dhanka Koonfureed 40 kilomitir, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sax ahaanshaha weerarkaas. Al-Shabaab dhankooda kama aysa hadlin weerarkaas xalay lagu qaaday deegaanka Jow. Farxaan Axmed Cabdi Kayanan, Dhuusamareeb. Warka soo baxay kooxda TPLF waxa ay ku sheegtay amba ku eedeysay Eritrea inay ku biirtay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Ethiopia. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray. Afhayeenka kooxda TPLF ka taajirada ayaa ku eedeeyay dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Ethiopia in weerar dhowr jiha laga soo qaaday lagu qaaday deegaanka Tigrayga. Waxa uu sheegay in dhinaca galbeed weerar laga soo qaaday, waxa uuna sheegay in markaasi lagu dhibaateeyay shacab. Waxa uu sidoo kale afhayeenka sheegay isbitaallo iyo sidoo kale goobo dadweynaha lagu dhibaateeyay weeraradani. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay doonayaan in mar kale ay burburiyaan deegaanka Tigrayga, balse waxa uu sheegay in iyaga ay yihiin kuwa awoodda yeelan doona islamarkaana burburin doona kuwa soo weerartamay. Waa sidoo hadalka u dhigaya. Afhayeen u hadlay dowladda Ethiopia ayaa sheegay in TPLF ay doonayso inay qalqal geliso mar kale gudaha dalka Ethiopia. Eedeynta loo jeediyey dowladda Ethiopia kan Eritrea ayaa ilaa hadda warar ka soo saarin ayaa ilaa hadda aan wax warar laga soo saarin. Horey dowladda Ethiopia waxa u sheegtay inay ilaalinayso goobaha shacabka, balse ay doonayaan inay burburiyaan TPLF. Waxayna sheegeen in iyada ay burburisay wadahadallo la doonayay in markaasi uu miro dhalo. TPLF waxay ku adkeysanaysaa in la cunaqabatay markaasna dagaalka ay sii wadi doonaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga. Mahadsanid Cabdulxakiim. halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen oo raadiyaha kulmiye magaalada Muqdisho. Markeena wararka dunida inteeda kale ugu waaweyn ayaan aadaynahay. Ciidamada Israa'iil ayaa dad rayida waxaa la sheegay inay ku dileen daanta galbeed ee cariga dalka Falastiin. Ciidamada maamulka Israa'iil ayaa dilay 2 ruux oo Falastiiniyiin ah intii ay wadeen howlgal ay ka sameynayeen daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta oo ay xoog ku haysato Yahuuddu. Waxaana dhacdadan xaqiijiyey wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiin iyo sidoo kale warbaahinta dowladda. Samir Khalid oo 25 jir ah kuna noolaa xero qaxooti oo lagu magacaabo Alsenta iyo sidoo kale nin kale oo isna lagu magacaabo Hezana oo 26 jir ah oo ku noolaa koonfurta magaalada Ramallah ayaa la dilay kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay howlgallo halkaasi ka fuliyeen. Maaha markii u horreysay oo Yahuuddu ay toogasho ku dilaan dad rayida oo ku nool daanta galbeed oo Falastiiniyiin ah. Ugu dambeyntii xukuumadda Ukraine ayaa waxa ay Ruushka ku eedeysay in uu duqeymo la beegsaday magaalada Inner Hodr la yiraahdo, taasi oo ku taala warshadda nukleerka Ukraine ee Zaporozhye, iyada oo lagu wadin halkaasi ay booqasho ku tagaan kormeerayaal ka tirsan qaramada midoobe, kuwaasi oo doonaya inay u kuurgalaan xaaladda warshadda nukleerka. Saraakiil ka tirsan qaramada midoobe ayaa shaaca waxay ka qaadeen in Ruushku uu kordhiyey dhaqdhaqaaqyada milatari uu ka wado deegaanada u dhow warshadda nukleerka Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxa ay beenisay in ay duqeeyeen goob u dhow warshadda nukleerka Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, intaa warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.